kulan wanaagsan daawadayaal halkani waa channelka xulashada wararka oo idin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka waa qamis taariikhdu waxay ku beegantahay 3/12 ee December sanadka 2020 qodobada wararka maanta aan idin heyno kooda ugu waaweyn waxa kamid ah hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shaaciyay arrin xasaasi ah oo uu madaxweyne Farmaajo ku cadaadinayo ra'iisul wasaaraha Roble xildhibaanmaha Talaad oo ka tirsan golaha shacabka oo weerar xun ku qaaday wasiirka warfaafinta dalka kadib hadalkii shalay ka soo yeeray 47 ka mid ah xildhibaanada dir ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya oo soo saaray ama weerar ku qaaday go'aamadii ka soo baxayay gudoomiyaha golaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi madaxweyne qoor oo si degdeg ah 10 cashad gudahood ugu laabanaya galmudug kadib markii siyaasiyiinta ka soo jeeda beeshiisa ay weerar culus ku soo qaadeen iyo midowga Yurub oo qaadaya talaabo karana ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed kadib dagaalkii uu ku qaaday Tigreega waa hagaag daawadayaal inta sadawteen xayeen qodobadeena wararka maanta kuwooda ugu waaweyn imikana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo inta iska faahfaahsan fadlan haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay xulashada wararka subscribe ino saaro gambareelka farasiyaad u hesho wararkeena iyo xogaha aan halkan soo gelin alaaba waad mahadsantihiin marka la soo dhawaada waxaan ku bilaabayaa wararkeena maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur hoggaamiyaha wadajir ayaa waxa uu shaaciyay arrin xasaasi ah oo uu madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ku cadaadinayo ra'iisul wasaarihiisa Roble siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame ayaa qoraal uu soo bandhigay ama uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku shaaciyay xog uu sheegay inuu ka helay damac madaxweyne Farmaajo oo ku aadan arrinta dowlad goboleedka Jubbaland Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu cadaadis ku hayo ra'iisul wasaaraha ee markaasi dalka Maxamed Xuseen Roble waxa uuna tilmaamay in uu markaasi ka doonayo in Roble uu ku dhawaaqo in dhulka Jubbaland in cadaw ee gacanta u gashay waxaan xog sugan ku helaynaa in madaxweyne Farmaajo uu ku cadaadinayo ra'iisul wasaare Roble in Jubbaland uu aqoonsado deegaan cadaw uu haysto doorasho lagu qaban karin ilaa iyo inta laga xoreynayo ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo arintaasi kashifay oraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa intaasi ku sii daray haddii uu sidaasi yeelo waa qaar iska tuurnimo iyo markaasi daldalaad siyaasadeed waxaan ugu baaqaynaa ra'iisul wasaare Roble in uusan taladaasi yeelin warka siyaasigan ayaa ku soo aadaya iyadoo wasiirka warfaafinta uu yiri magaalada Nairobi waxay noqotay meesha Soomaaliya looga soo duulo lagana fashiliyo siyaasadaha amaba heshiisyada lagu gaaray Soomaaliya lagana soo abaabulo rabshadaha siyaasadeed ee lala rabo in lagu carqaladeeyo dowladnimada markaasi dhismeysa ee Soomaaliya dowladda ayaa maalin ka hor waxa ay markaasi markii ugu horreysay ee Soomaaliya ka ceyrisay safiirkii Kenya waxayna sheegtay dowladda Kenya ay markaasi madaxweynaha Jubbaland u adeegsanayso fashilinta heshiiska doorashada waxa xusid mudan in ciidamada ka tirsan militariga Kenya oo qaybo kamid ah oo markaasi kamid ah hawlgalka AMISOM ay hawlgalkan ee gobolada Jubbooyinka iyo gedo ee koonfurta Soomaaliya ka wadaan balse waxaa la sheegaa in fulinta danahooda dalkooda ay u joogaan Soomaaliya iyagoo garab siiya maamulka Jubbaland ee uu hoggaamiyo Axmed Madobe oo xiriir wanaagsan la leh Kenya sidoo kale dhawaan waxaa la sheegay markaasi in dowladaha Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in maamul cusub ay ka dhisto Jubbaland maamulka cusub ayaa kadib qaban doona doorashooyinka dalka ee qaybta Jubbaland madama aysan dowladda federaalka la sii macaamili karin maamul ay ku sheegtay ama ay ku eedeysay in uu la shaqeynayo dal shisheeye dhanka kalena Mahad Salaad oo ka tirsan golaha shacabka ayaa weerar xun waxa uu ku qaaday wasiir Dube kadib hadalkii shalay ka soo yeeray xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa ka falceliyay shirkii jaraa'id ee uu shalay Muqdisho ku qabtay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Dube oo sheegay in Nairobi qalqalgelin amni iyo mid qarannimo ay markaasi ku hayso Soomaaliya Mahad Salaad oo qoraal dheer soo saaray ayaa waxa uu wasiir Dube markaasi su'aal ku weydiiyay Nairobi 2016-kii ma ka duwan tahay midda 2020 sidoo kale Mahad Salaad ayaa waxa uu soo qaatay sirta ka dambeysa in la doorto madaxweyne Farmaajo 2017-kii iyo haatan oo la joogo maadaama madaxweyne Farmaajo markiisii hore ama markii uu ololaha ku jiray uu ka yimid magaalada Nairobi ee dalka Kenya isagoo qormadiisa aad ugu dhaleecayay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Dube oo uu sheegay in aysan ka muuqan qarannimo iyo weliba sidoo kale
waayay aragnimo siyaasadeed. Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka soo jeeda beesha dir ayaa waxa ay soo saareen go'aan karana Cabdi Xaashib. Xildhibaanada ka soo jeeda gobollada Waqooyi ee ku jira golaha shacabka ee aqalka sare oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa si adag uga hor yimid gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashib Cabdullaahi oo muddooyinkii dambe ku doodayay inuu xaq u leeyahay soo magacaabista guddiga matalaya gobolladaasi. Xildhibaanada oo war saxaafadeed markaas ka soo saaray kulamadaas ayaa sheegay in Cabdi Xaashib uu gabi ahaanba ku matalin hadallada iyo qoraallada uu maalmihii u dambeeyay soo saarayay, kuwaasi uu kaga soo horjeeday dhismaha guddiyada doorashooyinka gaar ahaan kuwa gobollada Waqooyi. War saxaafadeedka oo ay ku saxiixnaayeen 47 xildhibaan oo ka tirsan labada aqal islamarkaana ka soo jeeda gobollada Waqooyi ayaa waxaa loogu taageeray xukuumadda iyadoo lagu sheegay in guddiyada doorashada ee qaybta ka yihiin kuwa gobollada Waqooyi ee uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaar Roobleen lagu dhisay hab waafaqsan heshiiskii siyaasadeed iyo habraacyada ee ka farcamay kadib wadatashi baaxad weyn oo lala yeeshay xildhibaanada siyaasiyiinta iyo sidoo kale hoggaanka dhaqanka ee ka soo jeeda gobolladaasi. Waxaanu caddaynaynaa in guddoomiyaha aqalka sare, inkasta oo uu yahay oday, aanu aad u qadarino in aanu ku metelin xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka hadallada iyo qoraallada uu soo saaray ee uu ku durayo dhismaha guddiyada doorashada ee gobollada Waqooyi iyo habraacyada loo maray, maadaama oo aanu nala tashan waxaanu markaasi waxna naga weydiinin, ayaa lagu yiri war saxaafadeedka. Sidoo kale war saxaafadeedka xildhibaanada ee lagu taageeray heshiiskii siyaasadeed ee madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ku gaareen magaalada Muqdisho islamarkaana uu meel mariyay baarlamaanka, kuwaasi oo ay ka soo baxeen habraacyo lagu heshiiyey guddiyada doorashada, waxa ay ugu dambeyntii ku tilmaameen nasiib darro in siyaasiyiin ujeedooyin siyaasadeed leh ay isku dayayaan in ay ka dhigtaan doorashada xildhibaanada gobollada Waqooyi dariiq ay u sii maraan sidii ay u carqaladeyn lahaayeen doorashooyinka qaranka ee lagu heshiiyey. Khilaafka ka dhashay guddiyada doorashada, gaar ahaan kuwa gobollada Waqooyi, ayaa muddooyinkii dambe isu soo tarayay iyadoo ay u muuqato inay ku adkaatay xukuumadda maadaama ay dhabarka u jeediyeen Cabdi Xaashib tiradii u badnayd ee labada gole ku matalaysa gobollada Waqooyi. Madaxweyne qoor-qoorna 10 cisho gudahood ayuu ku aadi doonaa deegaankiisa Galmudug. Madaxweyne qoor-qoor waxa uu dhuusamay reeb ka duulay labadii ee bishii 12/2020. Shalay waxa u bixsantay 30 cisho oo uu ka maqan yahay deegaanada maamulka Galmudug. Wuxuu qorsheynayaa in uu markaasi ku aado safar degdeg ah caasimadiisa. Madaxweyne qoor-qoor ayaa safar aan ujeedkiisa iyo miradhalkiisa la shaacin ku tagay waddanka Turkiga, halkaasi oo sida la aaminsan yahay uu u tagay Nasiino. Intaa kadibna waxa uu saldhigtay magaalada Muqdisho, halkaas oo uu ka wada shirar gaar-gaara oo uu la leeyahay Fahad Yaseen iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda Galmudug. Wuxuuna dhowaan ku dhawaaqay in uu markaasi kala dab qaadi doono ama uu kala dab qaadi doono dowladda Soomaaliya iyo golaha murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Dastuurka Galmudug waxa uu qabaa in madaxweynuhu deegaanka ka maqnaan karo 40 maalmood kadib waqtiga inta hadduu dhaafana. Waxa uu weyn doonaa kursiga madaxweynaha Galmudug, inkastoo uu aaminsan yahay in Fahad Yaseen uu yahay geed fadhiga koowaad ee dowladda federaalka u sii joogi doona haddii uu sharci jabo iyo haddii kaleba. Madaxweynaha maalintii uu ka dhoofay magaalada Dhuusamareeb waxaa diyaaraddii uu saarnaa lagu riday dhowr gantaal oo ay ku soo rideen Al-Shabaab oo u doonaysay in ay markaasi khaarijiyaan madaxweynaha iyo wafdiga la socday oo muddo 20 daqiiqadood wax ka yar hawada ku jiray. Qoor-qoor intii uu ka maqnaa Dhuusamareeb waxaa dib uga qarxay deegaanada Galmudug dagaal beeleedyo u dhexeeya qabaa'ilada Galmudug. Waxaa soo xoogaystay weerarada kooxda Al-Shabaab oo gaaray inay markaasi kala jaraan ee isku socodka mas-uuliyiinta dowladda iyo shacabka inta u dhexeysa Dhuusamareeb iyo Gurceel. Intii uu safarka kaga soo maqnaa waxaa la horgeeyay baarlamaanka Galmudug Mowshin isaga xilka looga tuurayo. Ugu dambeyntiina midowga Yurub ayaa qaadaya tallaabo kalena Abiy Axmed kadib dagaalkii Tigreega. Midowga Yurub ayaa ka fiirsanaya inay joojiyaan taageerada miisaaniyadeed ee ay siin jireen xukuumadda Ethiopia ee Abiy Axmed sababa la xiriira xiisadda Tigreega ee dagaalka isku rogtay oo toddobaadyadii u dambeysay ka soconaysa waqooyiga dalkaasi. Midowga Yurub ayaa waxa uu hore taageero ahaan u siin jiray dowladda Ethiopia dhaqaale dhan 815 milyan oo euro.
middaasi oo u dhiganta 975 milyan oo dollarka Mareykanka ah taas oo lagu shubi jiray qasnada dawladda Ethiopia sida ay baahisay wakaaladda Bloomberg mas'uuliyiinta midowga Yurub oo ku kulmaya bishaan gudaheeda ama kulmaya ayaa ka fiirsanaya sida ay ka yeeli lahaayeen lacagtaasi oo dabayaaqada sanadkan lagu wareejin lahaa xukuumadda Abiy Ahmed mas'uuliyiinta midowga Yurub ayaa lagu wadaa inay hakiyaan taageerada lacageed ee malaayiinta dollara ka gadaal saameynta ballaaran ee ka dhalatay hawlgalka military ee uu Abiy Ahmed ku qaaday gobolka Tigray arrinta ugu weyn ee midowga Yurub uu u sababayn doono joojinta taageerada Ethiopia ayaa lagu sheegay saameynta rabshadaha Ethiopia ka socday ay markaasi ku yeesheen ilaalinta xuquuqda aadanaha kadib dagaalka dawladda dhexe iyo maamulka TPLF dawladda federaalka Ethiopia ayaa muddo ka dhiga adeegaysay joojinta dagaalka ka socda wuqooyiga dalkaasi kaasi oo ku barakeen kumanaan dad ah oo ku noolaa gobolka Tigray halka ay ku dhinteen boqolaal kale gudahan wararkii aad kala socoteen maanta saaxiibayaal channelka xulashada wararka intaas ay ku dhayay wararka warar lamida tar markala ku kulmi doono nabadgelyo